ciidanka booliska saldhiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guutada koowaad ee daraawiista booliska Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa sameeyay howlgal lagu la dagaalamayo waxyaabaha maanka duuriya oo laga fuliyo waxyaha ay ka kooban tahay degmada gaar ahaan dhagaxtuur iyo 21ka Oktoobar inta ay ku jireen howlgalka ayaa ciidanku waxay u dhaceen guryo lagu farsameeyay maanduuriyaha caalaqa iyo kuwa lagu keydinayo xashiishka howlgalka ayaa waxa si wadajir ah u hoggaaminayay taliyaha booliska degmada Afgooye Gaashaan Cali Roble gudoomiye ku xigeenka amniga degmada ahna kusimaha duqa magaalada iyo abaanduuriyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiista Soomaaliyeed ciidanka ayaa baaritaano ka sameeyay dhammaan goobihii bartilmaameedku ahaa waxaana gacanta ay ku soo dhigeen fuustooyin jirgaamo ku jiray calaq iyo makiinad lagu farsameeyay iyadoo ciidanku ay soo bandhigeen raggii hawsha waday taliyaha saldhiga booliska degmada Afgooye Gaashaan Cali Roble Cabdi oo ugu horeen la hadlay warbaahinta ayaa si guud faahfaahin kaga bixiyay howlgalka keesin howlgalkii aan wanaag bariyaan waxaa lagu soo qabtay waxyaalahan aad arkeysiin warshadahan oo lagu sameynayay muqaadaraadka caagadan way dhaasanayeen waaweynka jirgeenadaas oo loo diyaarinayay waa la qaaday waayay bartood aan ku daadinay halay habeenimo ilaa 7 ilaa 8 ayaan ku jiray howlgalkaas wixii qaadmaan waa soo qaanay saa darkeysiin xashiishka warshadii lagu sameynayay dadkii lagu soo qabtay raggii dumar ay isku jiraan gacantaan ku haynaa wixii kalan waa ku daba joognaa jirgeenada arkaysi 20 qalayaasha waa kuwa diyaarsan waay waa dini gaggadaan ee diyaar u ahaa waay sidoo kale howlgalkan waa socday saakii 12 saac aan u bilaawnay hadda saacadan la joogo 19 saac ayaan ka soo ruucnay waxna waa soo qabannay wixii kalan kulli waa ku daba jirnaa intaana waxa noo saalay Ilaahay ka soko dadweynaha degmada oo nala shaqeeyay formationada na siiyay wada shaqeyntii ka dhaxaysay shacabkii iyo booliska abaanduuriyaha guutada koowaad ciidanka daraawiista Soomaaliyeed Gaashaan Abuukar Cabdulle Raagi Garmaqaate ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono ilaa laga ciribtirayo waxyaabaha maanka duuriya waa arkaysiin waxa meeshaas yaallo oo fuustooyinkaas iyo jirkaamankaas oo ay ka buuxaan calaqi iyo warshadihii lagu karihayay iyo xashiishkaas xalay ayaa howlgal lagu soo qabtay iyo dad dumar iyo rag isugu jira iyaguna way joogaan waana la arki doonaa qaarkoodna hadda meesha fadhiyaan howlgalkaas saa lagu jiraa waana sii wadi doonaa Mahdi Axmed Xasan gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye ahna kusimaha duqa magaalada ayaa ugu dambeyn u mahadceliyay ciidanka howlgalkan ay fuliyeen waxa uu sidoo kale digniin u diray shakhsiyaadka waxyaabaha maanka duuriya soo geliya magaalada ciidamadii suurageliyay in howlgalkaas u jeedaan suurta geliyay in lagu guuleysto ama hadda labaad iska leh waxaan mar kale u sii mahadcelinayaa dhammaan ciidamada saldhiga daraawiishta intay ka qayb qaadatay hawshaas oo ilaa xalay ilaa iyo saaka taliyaha ilaalada deegaanka ciidankii dawladda hoose xataa waa ka qayb galay howlgalkaas waxaana lagu soo qabqabtay maxaabiis dhowr ah oo rag iyo dumar isugu jiro kulli wixii faahfaahin ee saraakiisha ciidamada ka hadashay wixii arrimo ciidan ee ciidankan u deyneyna nidaamkii iyo baaritaankii iyo wixii muqaadaraadkaas quseeyay ciidamada ka mas'uul ah anaga kaliya maamulka degmada waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada ee ka howlgalay hawshaas oo habeen iyo maalin u taagan magaaladan amnigeeda magaalada waxaa ku soo kordhay yaamahan dambe afduubayaal inta badan ciidanka way ku guuleysteen Aways Muumin Xasan Aways okay warbaahinta qaranka Shabeellaha Hoose.